shacabweynaha danyarta ee ku dhaqan magaalada laascanood oo maanta soo abaabulay mudaaharaad tirmiya, kaas oo ay kaga soo horjeedaan sixir barar maalmihii ugu dambeeyey haleeyay gobolka Sool. Shacabkan ayaa ka dhawaajiyey in sixir bararka uu sababay mid ka mid a ganacsatada gobolka Sool, kaasoo keenay magaalada laascanood maandooriyaha qaadka, islamarkaana sarifka boqolka dollar gaarsiiyey 3 milyan. Shacabkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay wax ka qabtaan sixir bararka, iyagoona intaasi ku daray in gobolkan ay halaysay abaar baahsan, taasoo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay. bismillaahi raxmaan raxiim anigu ah haweenkii hooyooyinka ee ganacsadayaasha suuqa laascanood maxaana gobolka Sool, waanu cabanaynaa maanta, aad baanu u cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka, waxaanu ka cabanaynaa nimanka danaystayaasha ah ee maxaan dhahay sixirka nagu kordhiyey ee doolarkii afartan kun ka dhigay. Maxaan dhahay maalintii waxaa loo yimaadaa 10 bacood oo dad baqtibaqtiyey oo aan shaqaysan karayn oo guryaha jooga maatada eedii gobolka Sool u dhalatay oo abaari haysato oo maxaan dhahay colaad sokeeya haysato inay baqbaqtiyeen oo intaa loo dawarayo waanu ka dhiidhiyeynaa. Waa arrin aanan u dulqaadan karaynin. Anagu waanuba shaqaysanaa wixii lahayna si aan cunaa, laakiin gobolka Sool dowladda leh waanu haysanaa, xukuumadda leh waanu haysanaa, haddayna wax ka qabanin gobolka Sool hooyooyinka iyo caruurta u talisa. Waa bannaan baxnay inaanu ka hadalno sixirkii oo cirka isku shareeray maatadii oo baqtiyeysa aan waxba la qoyanayn. Abaar jirta, colaad, wax aan laga soo kaban karin. Ilaahay oo inaga fujiyo mooyaane, oo maanta haddii ilaahay naxariis shubo oo ilaahay roob keeno, wax allaale waxayn u baahannahay ma jirto aan allaahayn. waxa weeye adduunkii waad aragtaan, maamulna waa tihiin, dowladna waa tihiin. waxa weeye dadkii wayn hoos loo eegaa, maatadii hoos loo eegaa, maamulku waynuu ka hadlaa, wayn dowladda hoose ka hadashaa, wayn maxaan dhahayay lacagtan laleeyay meel baa loo furo, 30 baa lagu sarifayaa, wayn ninka sariftaa ilaahay ka baqaa oo kuwa kor u qaadaya ilaahay ka baqaa. warbari adoo fakhriyaad sarkaysaa lacagta kululaynaya kor u qaadayo ilaahayn ka baqa oo rabbigiin ka baqa oo isu naxa. waxaan u sheegayaa dowladda haysata gobolkan Sool ee wax allaale waxay ka ogtahay dadka maatada ah ee gobolka ku nooli ayan jirin. waxa weeye kartoonkii yaanyada ahaa oo maraya $50, kiiladii yaanyada ahayd oo maraysa $40, dadkii masaakiinta ahaa ayaan goosan karaynin. ka codsanaynaa dowladda inay hoos u eegto sariflaha, hoos u eegto dadka maatada ah, hoos u eegto ilaan iyaga waxba siin maayaane. muxuu ahaaya dadka garacsanaya ee ganacsiga haya inay naga qabtaan oo doolarka meel naga fadhiisiyaan baanu doonayna. waxaanu leenahay waanu cabanaynaa haddaanu nahay gobolka Sool, waxaanu u cabanaynaa si laxaad badan oo aanu dulqaad fara badan awal hore samayn. maaanu imaan jirin tiifiyada haddaanu nahay haweenka Sool, laakiin waa nala kalliifay maanta. kalliifaad baa jirta, kalliifaaddaasoo ah gabadhii $100 haysatay caruurta ugu adeeganaysay $100 zero baa la ciyaarsiiyey. waxaa ciyaarsiiyey ragga u dhashay gobolka, cid kale ma aha. waxaanu ka doodaynaa oo ka cabanaynaa ragga nagu sixir barariyey doolarka ee la yidhi gobolka u dhashay. war sariflahaanu u tagnaa wuxuu yidhahdaa ina jabuutaawi baa na yidhi 3 milyan igu keena, dib baanu u cararaa. war 3 kun ma awoodno, 3 milyan ma awoodno, awoodayana ma aha. haddii wiilka la sheegaya ee magaaladu ay dhagta hayse la leeyahay wiilkaasa magaalada haysto oo sixir bararinaya, wara shahaado allah hadduu alla yahay, muslimiinta hoos u eeg. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.